caabuqa corona virus ayaa si rasmi ah u soo gaaray dalka Kenya 2022 bishii 4 ee Abriil, waqtigaas oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba geeska Afrika. Cudurka corona virus ayaa asal ahaantiisii ka soo bilaabmay dhankaasi ee waddamada Shiinaha. Waqtigaas uu soo gaaray dalka Kenya ayaa wuxuu isbeddel weyn ku yimaaday dhankii dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba waxbarashada, iyadoo gebi ahaanba bando lagu soo rogay gudaha dalka, isla markaasna uusan jirin wax dalka soo geli kara iyo wax ka bixi kara. Sidoo kalena gudaha dalka aan la iskooga kala safri karin, caabuqa coronavirus ayaa galaaftay nolosha dad badan, halka oo dad badanna bukaamiyey. Mar kale ayay dowladda Kenya cabsi ka muujisay inuu cudurka coronavirus dib ugu soo laabtay gudaha dalka, iyada oo dalku si weyn iskugu diyaariyey doorashada guud ee dalka oo dhici doonta 9ka bisha 8aad ee Agosti ee inagu soo food leh. Hadda ayaa la sheegayaa in kiisas cusub laga helay qaybo ka mid ah gudaha dalka Kenya. Heerarka faafidda cudurka corona ayaa gaaray 5.4 kadib markii la diiwaan geliyey 88 kiis oo cusub oo cudurka corona ahaa. Kiisaska la diiwaan geliyey ayaa 50 qof ay rag ka yihiin, halka 38 kalena ay yihiin dumar, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka. Bukaanka ugu da'da yar ayaa jira 1 sano, halka bukaanka ugu da'da weyn uu jiro 85 sano. Kiisaska guud ee cudurka corona ayaa gaareen 385,861. ismaamulka Nairobi ayaa laga diiwaan geliyey 60 kiis oo cusub oo cudurka corona virus ah. West Pokot 17, Mombasa 4, Kiambu 3, Nyeri 2, halka Bungoma iyo Machakos laga helay 1 kiis oo cudurka corona ah. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa sheegtay in 400 oo bukaan oo dheeraad ah ay ka soo caafimaadeen cudurka corona, halka 4 bukaan oo dheeraad ah ay u dhinteen cudurkaasi, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 5,667 qof. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.